xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliland ayay golaha wakiilladu ku hanjabeen maanta iyagoo cod aqlabiyada ku diiday dacwadii maamuska xayuubinta ahayd ee xildhibaan Maxamed Abiib ay xeer ilaalinta Soomaaliland ku soo oogtay. Golaha oo saaka feer iyo fikir ba la isku weydaarsanayay ayaa ragga qaarkiisna ay liidka raaceen markii ay xaaladdu xumaatay. Xeer ilaalinta ayaa tallaabo degdeg qaaday oo ay kaga jawaabayso go'aankan maanta soo baxay. Maxaynu ku ogaan karnaa dembiyada waaweyn ee qarsoon ee lagu soo oogay xildhibaan Abiib oo maalinimadii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Diidmada in xildhibaankan xidhan maamuuska laga xayuubiyo ayay u fadhiisteen saaka xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland, iyadoo feer iyo fikirba la isku weydaarsanayay goobtaasi. Ayaa waxa ay ku meelmariyeen cod aqlabiyad ah oo ay ku diideen eedihii iyo dembigii ay ku soo oogtay. Xeer ilaalinta qaranka Soomaaliland xildhibaan Maxamed Abiib oo ay ku tilmaantay inuu qaran dumis yahay sida oo kalena jaajuus u yahay dowlada shisheeye oo doonaya qaranka Soomaaliland inay dumiyaan. Si kastoo ahaataba, wakiilada ayaa in ka badan 50 xildhibaan ugu codeeyay inay dacwadaasi ku diidaan, xildhibaankaasina uu yahay beri oo la soo daayo. Markii ay xaaladdu halkaa marayso, fadhiga golahuna weli sii socdo oo ay ka doodayaan. Xadhigga xildhibaankan oo maalinimadii shalay ahayd ay dowladdu xabsiga u taxaabtay, ilaa iyo haatanna aan la ogeyn meelu jaani iyo cidhib dhigay, inkastoo ay wararka qaarkood sheegayaan inuu ku xidhan yahay xabsiga Mandheera oo loo dhaadhiciyey. Waxa ay ahayd marxalad iyo mid lagu kala aragti duwan yahay xadhigga xildhibaankani. Tanina waxa ay keentay gacan ka hadal iyo inuu goluhu feer isu beddelo oo laga gudbo fikir. Ragga qaar ayaa cagaha wax ka deeyay, halka ay qaar kalena dhaawac ka soo gaadheen. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan kale oo isu gacan qaaday ayaa ila wareedyadu waxa ay sheegayaan in xildhibaan Barkhad ay soo gaadheen dhaawacyo. Go'aankan ay golaha wakiiladu ku beri yeeleen xildhibaankan haatan maxbuuska isu beddelay ayaa si degdeg ah waxa uga soo jawaabtay xeer ilaalinta oo dembiyadan ku soo oogtay. Waxana war qoraala oo ka soo baxay ay ku sheegtay iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda uu farayo qodobka 94-aad firqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, inanay golaha wakiilada ee Soomaaliland marin habraaci loogu talagalay iyo sidii ay xildhibaankan u beri yeeli lahaayeen. Muddo 2 bilood ka hor ah ayaa lagu wargeliyey xildhibaankan inuu dembiyo qaranka Soomaaliland liddi ku ah faraha kula jiray, iyagoo muddadaasi la meereysanayay maamuuska xayuubinta xildhibaanka kan. Waxana sidaasi kaga dhammaaday bay tiri xilligii waajibka ku ahaa inay xildhibaanka kan maamuuska xayuubintiisa iyo dembiyada lagu soo oogay diidaan ama ku raacaan xeer ilaalinta qaranka. Taasi iyadoo laga duulayo bay yidhaahdeen waxa weli taagan xaaladda dembiyihii ee aanu ku eedaynay xildhibaan Maxamed Abiib oo dembi qaranka liddi ku ah faraha kula jiray isaga oo la shaqaynayay dowladda Soomaaliland dumisteeda iyo kala tafaraaruqeeda jecel oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. Dembigan taagan ee haatan xildhibaanku uu xabsiga ugu jiro maamuuska xayuubintiisana lagu qorsheynayo ayaa waxa ay sheegtay xeer ilaalintu inaan waxba ka bedelaynin go'aanka golaha wakiiladu uu maanta soo saaray loona mari doono qodobka 94-aad firqadiisa afraad qodobka 79 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xeer ilaalinta ayaa waxa ay ka xog warantay markii ay intaasi ka hadashay xildhibaan Maxamed Abiib markii madaarka Soomaaliland ee diyaaraduhu ka haadaan laga qabtay inuu dembiyo waaweyn oo qaran dumisnimo ah sida oo kalena liddi ku ah Soomaaliland oo u dhaartay faraha kula jiray kaasi oo waddanka Imaaraadka Carabta kula soo kulmay taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, iyadoo la qorsheynayay gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland ku yaalla in laga fuliyo qalalaase ay kaga soo horjeedaan Soomaaliland iyo kacdoonno waaweyn oo lagaga taagayo calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan xildhibaankan ayaan la ogeyn meesha lagu xidhay iyo xaaladiisu sida ay tahay, iyadoo warar iskhilaafsani ka soo baxayaan kuwaasi oo ay qaarkood sheegayaan in la soo dayn doono saacadaha soo socda xildhibaankan, halka ay qaar kalena sheegayaan in loo dhaadhiciyey jeelka weyne Mandheera. Taasi oo ay Soomaaliland maxkamad soo hortaagi doonto. Wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena su'aal.